soo dhawaada warka duurnimo aclan sida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe share gombeelka furadaa wararkii ugu dambeeyey waa duurnimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xug xasaan siya sheekh shariif sheekh axmed oo ka degan magaalada jowhar isla markaasina aan la ogeyn ujeedka dhabta hase ahaatee asiga waxa uu sheegay inuu halkaasi dib u heshiisiin oo bilaabayo digniin culus oo sheekh shariif sheekh axmed bixiyey markuu magaalada jowhar ka degay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka aheyd ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa goor dhaweyd gaaray magaalada jowhar ee caasimadda maamul goboleedka hirshabeelle halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hirshabeelle maamulka gobolka shabeellada dhexe iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada jowhar ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegaya inuu sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya ka qaybgeli doono dhismaha dowlad goboleedka hirshabeelle gaar ahaan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi lamana oga sida uu saameyn ugu yeelan karo maadaama dowladda federaalka soomaaliya ee gacan bir ay ku ahayso hase ahaatee madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaana la ogeyn halkaasi dib u heshiisiin keliya oo u tagay ama inuu isku soo sharaxo madaxtinimada hirshabeelle islamarkaasina halkaasi oo dowladda federaalka soomaaliya dagaal kula soo bilaabo u ay dhici kartaa shariif ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda hirshabeelle ee ku sugan jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada marsii horeysa uu waraysi dhiibe ayaa waxa uu yidhi wayna dhibaysaa in hirshabeelle mar kale la dhiso iyadoo qalalaase siyaasadeed islamarkaasina beelaha wadadega ay dhibaato xoogan qabaan islamarkaasina waa in la sameeya ayuu yidhi dib u heshiisiin dhab ahi hirshabeelle oo muddo fog wajahaysa dhibaatooyin adag ayaa hadda ku jirta marxalad kala guur ah iyada oo lagu muransan yahay qabsoomidda doorashada maamulkaasi si kastaba ha ahaatee safarka sheekh shariif sheekh axmed ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa magaalada nairobi ee caasimadda kenya oo uu ka waday kulamo siyaasadeed islamarkaasina laba beri ka hor uu ka soo degay magaalada muqdisho sheekh shariif sheekh axmed ayaa saacadaha soo socda la arki doonaa waxa uu ka dhex bilaabo magaalada jowhar haddii uu ka hor istaago filla soomaa afduubidda ee ku hayso maamulkaasi hirshabeelle mucaaradka ayaa aad u soo dhaweyn doono haddii uu sidaas sameeyo haddii uu farsamo kale sameeyane waa la arki doonaa dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo war ka soo saartay xildhibaanada labaad ee baarlamaanka hirshabeelle wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa soo saartay qoraal ay ku soo dhaweynayso soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka hirshabeelle bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa loogu hambalyeeyey baarlamaanka labaad ee loo dhaariyey dowlad goboleedka hirshabeelle iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay hannaanka geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee hirshabeelle wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta waxa ay uga mahad celinaysaa guddiga soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle shaqadii wanaagsaneed oo ay ka qabteen soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya sidoo kale bayaanka ayaa lagu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta waxa ay u hambalyeynaysaa baarlamaanka labaad ee loo dhaariyey dowlad goboleedka hirshabeelle iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay hannaanka geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee hirshabeelle ugu dambeyntii wasaaradda ayaa guddiga doorashada hirshabeelle ku dhiiragelisay dhammaystirka inta ka harsan doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi si kastaba ha ahaatee mar halkaasi khilaaf xoogan uu ka taagan yahay isla markaasina qabiilada ugu waaweyn ama reer hiiraan ay ka maqan yihiin intooda badan ayaa iminka wasaaradda arrimaha gudaha si xun u taageertay taas ayaana caddaynaysa in filla soomaaliya xildhibaanada dhallinyarada ahi ee meesha keensatay dhinaca kale isla hirshabeelle ayayna ku jirnaahay xilliga la dooranayo guddiga baarlamaanka hirshabeelle oo la shaaciyey guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa maanta soo saaray isla markaasina shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka hirshabeelle war ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta isniinta ahi ay bilaabanayso qabanqaabada qabashada ajendaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka halka 3da bisha nofembar oo ku aadan dalaadada ay musharaxiinta jeedin doonaan khudbadahooda sidoo kale guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa sheegay in 4da bisha nofembar oo ku beegan maalinta arbacada ahi la qaban doono doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi hirshabeelle howlaha la xiriira doorashooyinka maamulka hirshabeelle ayaa waxa ay ku socdaan si dardar leh waxaana jira beelaha qaar oo qaba tabashooyin ku aadan in la bedelay xubnihii ay u xusheen inay ka mid noqdaan baarlamaanka labaad ee hirshabeelle khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan
xog xasaasiya siyaasadda qaybi ee xukun madaxweyne farmaajo oo u hirgashay islamarkaasina fahad yaasiin madaxweyne farmaajo ayaa qabiiladii kala qaybiyey isku diray islamarkaasina dalka farta ka saaraya dowladda qatar iyo dalkaasi etoobiya faallo xasaasiya oo laga qoray damaca madaxweyne farmaajo iyo waxa ugu weyn ee ka damacsan yihiin in ay qabiilada iyo ummaddii soomaaliyeed ee dab dhex dhigaan madaxweyne farmaajo iyo wakiilka sirdoonka dowladda qatar ahna agaasimaha guud ee nisa mudane fahad yaasiin xaaji daahir oo ku guulaystay siyaasad ay in muddo ay ku soo maamulayeen dalka soomaaliyeed kaasoo ah qaybi beelaha oo xukun siyaasadooda siyaasaddaasoo laga soo hindisay gumaystihii caddaanka ahaa ugu horrayntii wuxuu madaxweyne farmaajo u kala jaray xiriirkii iskaashiga iyo wax wada qaybsiga ee ka dhexeeyey beelaha hawiye iyo raxanweyn marka xigta wuxuu kala qaybiyey isla beelaha hawiye isagoo gaarsiiyey in aysan jirin wax kalsooni iyo xiriir dhex mara beelaha hawiye intaasi kuma uusan ekaanina wuxuu isku qataaray beelbeel iyadoo maanta beesha abgaali dhexdeeda uu u kala qaybiyey si uu u kala dhantaalo xuduuddooda ugu xooggan madaxweyne farmaajo wuxuu burburiyey xiriirkii soo fiicnaanayay ee ka dhexeeyey beelaha daarood iyo hawiye inkastoo beesha majeerteen ay ka buuxaan haldoor ilbax ah islamarkaasina aan ku kadsoomin kala qaybinta uu wada madaxweyne farmaajo aadna u fahamsanaa hadda su'aasha loo baahan yahay in ay isweydiiyaan shacabka soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ummaddii wuu isku diray maxaa faa'iido ugu jirto in soomaali dab kala qaadan weyso su'aasha way fududdahay haddii aanu ka jawaabno su'aashaasi madaxweyne farmaajo danta ugu jirto ee isugu diraayo qabaa'ilada iyo beelaha soomaaliyeed ayaa ah jufo walba wuxuu doonayaa inuu weji ka samaysto islamarkaasina uu tusiyo jufada kale in aysan waxba u ogoleen oo cadow ku ah sidaas daraaddeed in ay asaga garab u noqdaan sidaasna ay iskaashi ku abuurtaan islamarkaasina uu helo kalsooni iyo codadka xildhibaanada federaalka soomaaliya si uu talada dalka u sii haysto ama uu ku soo laabto sidoo kale uu dalka gacanta u geliyo dowladda qatar iyo dalkaasi etoobiya fariinta madaxweyne farmaajo ma ahan mid u adeegaysa midnimada iyo dowladnimada soomaaliyeed aragtida qaybi oo xukun waxaa ku kadsoomayo qofkii maangaab ahay dadka soomaaliyeed waa ka soo gudbeen wakhtigii laga dhigan jiray jaranjarada islamarkaasina iminka akhli ayay leeyihiin oo waxayaa la bartay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka waxa ugu weyn uu damacsan yahay ay tahay in uu dib ugu soo laabto xukunka dalka islamarkaasina wax walbaahi uu samayn karo siduu u soo laaban lahaa dhinaca kale toogasho ka dhacday kaniisad ku taala faransiiska nin qori ku hubaysan ayaa toogasho ka fuliyey magaalada leyon ee dalka faransiiska halkaasi oo uu ku dhaawacmay baadiri kaniisad ka hor inta uusan goobta ka baxsanin sida ay booliiska sheegeen ninkii soo weeraray baadiriga oo 12 jir ahay oo asal ahaan ka soo jeeda gariiga ayaa xirayay kaniisaddii xillii qorax dhac ahayd markii ninka weerarka soo qaaday uu dhowr xabad ku furay waxaana lagu soo warramayaa in xaaladdiisa ay liidato weerarka ayaa yimid xilli xaaladda faransa ay aad u kacsan tahay kadib markii saddex qofood oo laba maalin ka hor lagu dhex dilay kaniisad oo mid ka mid ahi la gowracay halka macalin iskuul sidoo kale toddobaad ka hor la gowracay iyada oo jirto caro ka dhalatay sawir gacmeed loogu gafay nebi moxamed nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee baadiriga ayaa laga toogtay beerka iyada oo la dul yimid waxaa sidaasi sheegay ilo wareegyo ka tirsan booliiska oo la hadlayay IFB wasiirka arrimaha gudaha faransiiska gerald ayaa isugu yeeray kulan deg deg ahay oo looga arrinsanayo xaaladda waddanka goorsii horraysay oo maanta ahi darmaaniin ayaa sheegay inay suurtagal tahay weeraro kale oo ka dhaca ciidda faransiiska waxaana dagaal kula jirnaa cadow gudaha iyo mid dibadda ahi ayuu yidhi iyo sidoo kale fikradda islaamiyiinta ayuu sii raaciyey madaxweynaha faransiiska oo u muuqda inuu doonayo inuu dejiyo xiisadda iyo carada ka dhalatay hadalladiisii hore oo keenay in badeecada faransiiska laga qaadaco dunida islaamka ayaa sheegay in dowladdiisa aysan marnaba qaadan sawir gacmeed aflagaada ahi iminka ayuu marmarsiyo keenay markuu arkay in dadkiisii iyo badeecadiisiiba dhammaanba dhulka ay galayaan waraysi gaar ahi uu siiyey aljasiira ayaa macron waxa uu kaga hadlay carada ka dhalatay sawir gacmeedka aflagaadada ahi ee uu daabacay wargeyska charlie hebdo sawir gacmeedyada ma ahan mashruuc dowladeed balse waxaa ka imaanayaan wargeys madax bannaan oo xor ahi isla markaasina aan ku xirnayn dowlad ayuu yidhi macron isagoo intaasi ku daray inuu fahamsan yahay dareenka ay muslimiinta ka qabaan arrintani